أنا جايب لآدم ميمي يا محمد جلاك يا ميا. أديك الروحانة تاي بالآدمي هيد علمي والروحانة تاي الروحان قفك هد أيو هايو ويل كعيارة يلا قري وانين ستوس أوسو قري قرونك إس عيارة يو دهيس تيرتكو عيارة يو لكن قبر ديريس تاي قدال كنو تنايسو صحابي وحا قبل داس هاي الروحان مال ديه كرام عنا الروحان يريس إيه أو يضو يريس يكو أبورنت الروحان تعلم إيو معالها سعودها لإيه غبين أو يريس مقبتا قبل داس الروحان تقرون قداشيس معالها ميش الوع يارا قداشي يكو عيارت عجيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي الملك استوديوكتان صاحبة دي دقالي قويدي سلامي يا كسو دواده برطان كله يوتيوب يفيسبوك عبدالله داعد مركي كوغوه رسي هدية يتهاي هدية يوتيوب كي قدعوني سوحنكا عوصنا يا سبسكرايب سارتو صدوك الهدية دي قدعوني سرنا على فيسبوك وحنكا عوصنا يا تسوفلو قريسي بيج كيغا مهم نوحاي نوع هنيجي اديقا باينات موغال كان لايك سارتو سيداس درت موغال كان لايك سارو او سيشار جريا انت بدن واد اكتهين تيك توغو واميلاح اوغو بدن اي موغالة كالدوان لغو صوبانديغو maanta waxaan rabaa inaan reaction yar ka bixiyo muqaaladii ugu saameynta badnaa ee TikTok la soo dhigay qaar badan oo kamid ah hore ayad u daawateen laakiin qaab sidii hore ka duwan ayaan rabaa inaan idin la wadaago oo aad ila daawataan soo dhawaada saaxiibyal waxaan ku bilaabi doonaa sida aad u taqaanaan ninkii odaga ahaa ee cilmi ahaa cilmi ruuxaan markaan muqaal kale oo cusub isagu oynaayo ayuu yimid cilmi ooyinka ma dhamaato bal mar ruuxaantiba ma cilmiba waa kala ogaan doonaa aan daawana muqaalka marka jacel balooniga aawo jacel balooniga waba jalaade jacel balooniga wadnaheedu wada dhaqaaqiya gibalkeedu wada nuuxsanaya jaykeeda dhinac boobboodiya anigii bini'aadam miimiya waxba jalaake miya adiga ruuxaana tahay bini'aadami hid cilmi oo ruuxaana tahay ruuxaan qofka hadda ooyu hayo qofkan hadda ooynooyo cilmi ma ahan ruuxaan waaye haddana kuu sheegaya ruuxaana tahay cilmi ma ihid ruuxaan ayaa tahay ruuxaan bini'aadami ihmi aniga wax ma jeclaa akademiya nafteeda caawaqatay bay taagan tahay inaan nafta ismooti jecel bayaay bal asxaabay cilmi iyo ruuxaantiisa waa ila daawateen sida aad ogtihiin cilmi mid ka mid ah ruuxaanada ugu saameynta badan ee dadka social media ruuxaanta ay qabaan u qabaa ruuxaanta cilmi meel ay dhig dadka meelaha jaamka ah iman jiray ama meelaha oo qobka ciyaarka jaamka xafladaha aroos guriyaha lagu dhigto dadkii iman jiray ee ka jeesi jiray ayaa yaqaano labay u kala baxaan dadka dad ruuxaantooda marka horeba garoonka ku soo tuurto ee hore ka galo iyo kuwo ana camal ah oo ruuxaantooda qabaan ruuxaan markii garoonka agala jooga leh gudaha indhaha leh ka ciyaara ama marmarsaan ku tuurto hadda gabadhan ruuxaantaasi qabaan ruuxaanta iyo qabta oo ku socda muqaalka fiirsa ila fiirsada wiilka ciyaaraya la garay waa nin si toos u soo galay garoonka ee ciyaaraya dhahays tirada ku ciyaaraya laakiin gabadha yariista ee gadaalka nootunayso saxaabay waxa gabadhaas haayo ruuxaan mal dhihi karaa macnaha ruuxaan yariis ah oo iyadoo yariis ay ku abuuranta ruuxaanta cilmi iyo macalaha socdaal iyo qabeen oo yariis ma qabtaa gabadhaas oo ruuxaanta garoonka gadaashiisa macalaha meesha lagu ciyaaray gadaasheeda ku ciyaarto cajiib asxaabay muuqaalkaasna daawanay bal muuqaalka kale ee xiga ee aan tiktok idinkaga soo xulay muxuu noqonayaa asxaabay
ويلكن هذا هو أركن تيك توك كله أبو لكن أنتي نبضنا وإلى سعتينا أملينا نك ما صار أركتين أدق ويلكن وحبا أبيعه وحينها نقضان وحبا أبيعه كون دولار كون ربا وحي ميزكي الله صار صار كون دولار مرك أبو وحي مقتي مولي مسوقي أفرين هذا لك الأغانا هاي ولا لا هذا معناه كون كي دولار واتاس بل وحي كو بيع هاي ولا لو اسكديب اصحابي موقال كان وموقالك اوغو دنبايا سدو كلان اه موقالكي ايغو خسلك بدناي اي ان تيك توك كو اركي بل مركا هوري قيب تا هوري اي موقالك الى داوده يا امين يا جودان سان قرحان ايا غودي ميل فديسو انا كان سداس له اي له غبدان قروخدو بدن اي ايا هودي ميل فديديا امين ايويري بل جواب تلو بحيي سيدا لوغو جوابي بل انفرسن runtii wiilkan waxay siiyeen jawaabti ugu mudnayd sababtoo ah gabar Soomaaliyeed oo shaqeysanaysa oo ganacsi leh ayuu wuxuu leeyahay gabadha inay wax gada uma maleeyay gabadhaana waxa meeshaas ka shaqeysay macaan shaqadeedu iyo yasa markoo u jawaabeen jawaabti ku haboonaydna waa siiyeen saaxibyal barnaamijkii ayaan intaas ku soo gabagabinayaa muuqaalkan kiisa kale intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo balse si aan idinkugu soo badiyo muuqaalada noocan ah ee qosolka miiran ah waxa idin ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan sida aad like u saartaan ayay dabcan ka turjumi doontaa bal muuqaalada noocan ah inaan soo badiyo sida aad ugu baahi qabtaan oo inta badan aan reactionada uga sameeyo soo dhawaada marka channelkayga YouTube waxaan noo balanahay inaad subscribe saartaan oo boqolkun ka soo jeedisaan macna yaa meesha la igu ceebeyn marka boqolkun laga soo jeediyo followga Facebookana taas waajib waay baa hadda soo horku weyn inaad madax dhag ka siiso muuqaalkan kiis kale intan ku kulmeyno saaxiibyal waxaan idin leeyahay nabadgelyo.